diyaaradaha dagaal aan la garanayn dalka laga leeyahay ayaa waxa ay duqeymo habeenimadii xalay ay ka geysteen gobolka Salal oo ka mid ah gobollada Soomaaliland, iyadoona aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta xalay ka dhacday gobolkaasi. Diyaaradahan ayaa la sheegay in saqdii dhexe ee xalay weerar ay ku qaadeen meel hooda oo ka tirsan gobolka Salal. Mas-uuliyiinta Soomaaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Salal, ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradahaasi ay geysteen khasaarooyin nafeed iyo weliba mid hantiyadeed.